subax wanaagsan daawadayaal waxaa jirta cabsidii ugu darnayd oo laga qabo in maanta uu qarxo dagaal rasmiya oo udhaxeeya dowladaha yukrain iyo ruushka halay isaga oo la hadlaya telefishanka qaranka ruushka madaxweyne valadimir putiinka ruushka waxa uu sheegay inuu aqoonsan doono jamhuuriyadaha goonigoosadka lujiska iyo doneska ee ku yaala bariga dalka yukrain taas oo qaramada midoobana islamarkiiba gaashaanka u daruurtay kuna sheegtay faragelin qayaxan oo uu ku sameynayo ruushku madax banaanida dalka yukrein goordanboo xalay ahaydna waxa uu madaxweynaha ruushku saxiixay madax banaanida labadaas dal saaka aroortiina waxa uu amray in ciidamada ruushka ay gudaha u galaan bariga dalka yukrein taasoou ku sheegay inay yihiin ciidamo nabad ilaalina oo u diray labadaas dal oo cusub waxaa adduunku farta wadnaha kaga hayaa in dagaalku uu si toosa u qarxo maadaama ay jirto saaka in markii ugu horreysay ciidamo ruush ah ay ku jiraan gudaha dalka yukrain waxaa la arkayay gawaarida gaashaaman oo ay wataan ciidamada ruushka ah kuwaasoo kusii qulqulaya bariga dalka yukrain waxaa xaqiiqooday baqdintii caalamku oo hore uga qabay aqoonsiga labada gobol ee donesk iyo lecesk inay yihiin qiilkii ugu dambeeyay oo madaxweyne putiin u adeegsanayo duulaan uu ku qaado dalka yukrain xalay markii uu saxiixay kadibba waxa uu amray in ciidamada ruushku gudaha u galaan dalka yukrain warbixin rasmiya oo kasoo baxday aqalka kriminalke looga arimiyo dalka ruushka waxaa lagu sheegay inay ciidamadani yihiin kuwa nabad ilaalin ah isagoo la hadlaya telefishinka qaranka shalay madaxweyne valadimir putiin waxa uu sheegay inuu aqoonsanayo labadaas gobol hadda kadib inay yihiin laba dal oo madax bannaan goordanboo xalay ahaydna waaba uu saxiixay madaxda aduunku tan uma arkin wax cusub waa waxay hore u qiyaasayeen kalfadhi deg deg oo isugu yimaadeen golaha ammaanku waxaa lagu dhaleeceeyey falka ruushku ka wado bariga dalka ukrein reer galbeedka ayaa u muuqda ilaa iyo hadda kuwo laga arkayo dhaleeca afka ah oo aan ku darin wax ficil ah uxir kanalka sbsribesr gambaleelkna furo mahadsanid